رب العالمين سلطانك قود بيش ورسقلي سلادين تا عقاشة لليردة قورتيدة دمانك صغيب قلياشة شركة دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحان أمهد عرين يا دمان إرقادك صغيب قشة شركة وليبك هو ميلها فكفوكيمي وقيب توض حالي ديري بصوك الشي ويكمي ديهين إرقادة دهاريد iyo cid kasto ka soo qayb gashay waxaan kale u mahadcelinayaa gudida qaban qaabada shirkan oo runtii si fiican uga soo shaqeysay marka koobaad waxa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno shirka aya ka tashiga beelweynta warsangeli ee mideeyay runtii waxaan iyaduna bogaadinayaa magaca shirka loo bixiyay oo ah mideeyay shirkan waa shir muhiim ah waa shir muhiimadii sale waa shir shirarka dhaca ka duwan laba sababood buu kaga duwan yahay muhiimadna waa ku leeyahay marka hore beesha warsageli baa shirka ku kulmaysa iyo dadka mandaqada degan oo ku turxaan saaraya dhexdooda kagana wada hadlaya danahooda iyo aayahooda marka labaad waxay la hadlayaan cid alla cidii dani kaga jirto oo ay kow ka tahay dowladda Soomaaliland shirku waa shir qaran shirka labada maalmood ee u dambeysa waxa ka soo qayb gali doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mudanta iyo madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland shirka waxaan rabnaa ama uu yahay oo qiimo badan ku leeyahay waa shir la rabo wax badan oo khaldanaa in lagu saxo waa shir la rabo wax badan oo beeshani tabanayso oo xaq iyo xuquuq oo ka maqnaa inuu shirkani soo celiyo waa shir la rabo inuu nabada kor u qaado waa shir qaranka Soomaaliland iyo dalkanba muhiim u ah sida aawadeed cid kasto ka soo qayb gashay iyo cid kasto oo ka shaqeysay waa bogaadinaynaa waana u mahadcelinaynaa waxaan ku dardaarmayaa maadaama shirku shirka noocaas yahay muhiimadiisu muhiimada noocaas tahay qorshihiisu qorshaha noocaas yahay ergadana ka codsanaya in cid waliba shirka maskaxdeeda iyo muruqeeda geliso xirna xilla iska saarto si ay uga soo baxaan midhaha aynu doonayno mar labaad waydiin mahadcelinayaa waana salaamantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu